ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح. عشرة إني بيش رمضان وكلن كل حد لنك سؤالها أنا وكلن كيس الدحاد ستة وسبعين مركز سؤالها وقولي دونا فضيلة الشيخ سؤال دور دو مرة وكل الدنيا يسوق رينا ينكب لابي دونا لكن مركز اللي سوق جي وحي نقول يساون سؤال شاسي وحان نسومين بالله يهند مركز دور سنة مر أوربان لها مر وان شخصيني هذا نسنة كيكو حجي أوربان لها هذا نكيكو حجي ساسوق له مركز سنذها بدنا يدافي ميان قلينيا مسوي حام بحنيا فيديو سؤال شلبات وحولي هاي قفكا هدي بيها ترم كواي كي ما داني سوى عن وكسن ريو يوحكا لو واركينا عن وشرين سون كاسي مكتشبايا سؤال شخص دحادو حولي هاي شيخ وحان شوغا مغالا دا جيبلي ما يبنى انت هاي ان ان اذان كا ريو هرجي سلا افرو ما دام وهرجي سانيغا اي مركاي جحك تبولي هاي بري سؤال شا افراد وحولي شيخ أنا جوا حاس كي جدورة يا أو كير على إني هوا شدب كي يكشيد يا حيا وهلم يتكا ربنا إني مركع عبادة قيب كقاعدة تو هدي عن كل هذا أفره إنه سمعين إنه أنا جوا المساجد كي يا أصحاب تيسكلا أفره مية واحد بي وشرا بولي هاي سؤال شو قدام بيسوي حوالي شيخ وحن كنا ولا هيدر لك ساعدها بدن للصومة كل كائن تبدن وصوب حسدا ودل كائن ربنا تي مادة مركع مالين تان دل كسوق جارا أنا جوا صومن هدي حاسكي أو صومان عن صوم كي كتشبيو قال لي هما يدا لغو يرانا يا مسانيكا يا مسؤولية داس قاضي بلاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أن سؤال شهر قلب بضم dumarkii lagu yeelanayo uurka lahaa iyo kuwii shaqsiinayay demar roorana waynu ka soo jawaabnay laakiin markaynu soo ururino waxa dumarka ah ee uurka leh ama shaqsiinaysa haday nafteeda u baqdo iyo haday ilmaha u baqdaba horta way iska cuni kartaa cid iskuma khilaafsanaa madhabka raajixa ee culimada islaamku u badan yihiin waxa weyn ay soo qalayso لقفك سيدنا هنا هم فرصة بهليس سنة كذا حديث سنة كذا حديثي فرصة بهليس أمرك وإلمه ككرة قال هنا أنا يسكو حجي ضروري ما هي أما شرط ما ها يويك لك كحين كرت عشان عشرة طبعا عشرة لا تن عشرة بالكلم كان كنا يا وحوى تمركو إلا ويا صوم كي قلها ها مركاسو كبيرة يا يمكن كاسك أنا يا marka qowlka raashinina ay bixisa sheegaya waa qowl daciifa qowlka qawiga waxa weeye qowlka sheegayna soo qalayso allahumma illa hadii da qali bila badan gaado cusri buu ku noqon karaa dhibaato shan bilood lix bilood haduu qalihi gaado waa la iska qaadan karaa marka qowlka ah raashinina ay bixiso raashinkuna waa gadbad bariisa meelaha su-aasha labaad ما تشبي صومك وحن لا يقنا احتلامك أما بيه ترنك وقفك كي مادة ما تشبين أيو أما هم قاعد أحكام تصومك إن شاء الله هو قاعد دورنا لكن إسكه قاعنتي يا قفك يا إسكه كيرا أيا وكذا تشبي يا صوم ويا رنت نارين وقفك أود الله يماها وأوح أودي سكب أحسن marka kaasina waa mas'ala la isku waafaqsan yahay inaanu ka jabinayn magaalada aad joogto magaalo aan ahayn waa su-aasha saddexaad oo bari kaa xigta inaad ku afurto sax maaha waayo markasta oo bariyo galbeed loo kala dhaqaaqo daqiiqada u dhexeynaya xaggii dhicitaankii qoraxda magaaladaad joogto adaankeeda inaad ku afurto ayaa wanaagsan waxay dhaadaan toddobaatankii kilomitirba shan daqiiqa meelahaasa isbedela waa ugu dhowaan markaa magaaladaad joogto adaankeeda inaad ku xisaabtanta ayaa saxa su-aashaa kale waa su-aal iska fudud
هذا أفر قرية قصة ما يستنيان إياه هدية المساج كلا تجيان وحمهيمهم قفقو إنه صام كوقت جيسينا دمائيه دق دقنا وأفر مرك قبل كودعة أما مساج كه كأفر أما حافظها كأفر تاسوح معنا سير هذانا معها سؤالشان كلاعات بيو عروس تهاي الشيء يستاني هو مسافر هداني ما ده حاسكيا صومان ما كتشبين كلا صومك صح مية إذن لا تاعي ما يا وارن قلدوي دمبيا على يدي الصومان إنه لا دقل من صمينا ناعي صوم كيفان كاتشبين يسقون واد دمبيلة يدينا واد دمبيلة لك يدي واحد اللي يقول لي هاي إن اللباب بلاد صوصان تاع كفارة قد كي صونا قلا يسمارن كار marka waxa soo dambiyay miskiinada ha horseedine meelahaaga iska warwareeg inta ka bal ku dhacay wallahu aalam su'aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay sheekh waqtige ama saacade ayaa ugu mudan halkan inuu joogno aan tukan karaa buulay salaatul leelka noqon karto waqtiyada ku beegan xilliga uu ilaahay subhanahu wa ta'ala soo dego si marka aan waqtiga qiimaha badan waafaqo buu leeyahay su'aasha labaad gabadha ayaa soo qortay waxay leedahay sheekh qofka dumarka ah hadii ay soo gasho masaajid iyadoo wali aan la aqimin kaliged ma iska tukan kartaa kadibna ma iska tagi kartaa mise hadii ay masaajid ka timaado jamaaci ayaa gabadha ku waajibaya su'aasha saddexaad waxa uu leeyahay ninkani suuqyada Hargeysa ganacsiga inta badan waxa ka dhaca inamada firfircoon ay ka shaqeeyeen in marka qof kale u yeedho marka waxa diintu maxay ka qabtaa in qof meherad ka shaqeynayo lagu yiraahdo kaalay oo anaga noo shaqee waxaan ku siinaynaa lacag ka badan taa ka qaadato meeshaad imika joogto su'aasha afraad waxa uu leeyahay ninkani sheekh nin ayaa waxaan amaahiyay lacag bir ah lacagta birtu ahina way marka qiimo dhacaysa marka hadaan ku kala qaadano buu leeyahay maalintii aan lacagta kala qaadanayna wixii ay joogtay maxay shariicadu ka qabtaa su'aasha ugu dambeysa gabadha ayaa soo qortay waxay leedahay sheekh waxaan nahay arday jaamacadeed jaamacaduna waxay leedahay meel maamacaan la ama cafeteria waxa ka shaqeeya rag waqtiga salaada marka habluhu meherada dhexdeeda ayay ku tukadaan iyagoo marka ragiida jooga ama soo galaya oo baxaya maadaama raggaas ay jinab inaga yihiin salaadii ma noogu ansaxaysay inaan halka ku tukano su'aasha hore waqtiga tahajjudka waxa weeyaan habeenkii marka laga dhigo saddex meelood waqtiga u fiican waa meesha dambe labada ayaa wixii ka dambeeya ayuu athuluthu layl al-akhir waqtigeenan dhexe marka laga inaga inteenan dhulbaraha ku nool habeenkii 12 saacadood ama 12 saacadood meelaha duu noqdo labada laga bilaabo ilaa salaada subax intaasuu noqon karaa waqtiga thuluthka dambe ruuxan dumaraha tilmaamaysa markay masaajka soo gasho ma iska tukan karaa way iska tukan kartaa oo jamcu kuma waajib aha dumarka laakiin waxa fiican inaad jamca ka faa'iidaysato lawa 25 darajo ama 27 darajo marka mushkilad ku cuslaynayso aad la degdegaysa haddaanay jirin jamca iskala tuko oo darajooyinka badan iyo ajriga qaado gabadha si kuma waajib aha jamcu dadka meela ka shaqeynaya in qof kale uu kala baxo oo uu raado in keeno iska soo bax sax ma aha wana arrin aan wanaagsanayn wana laga yaabaa adigana inuu mid kale kala sii baxo sarifka aan la kala qaadanin lacagta reydka maanta ama waqtiga maanta qiimaha lacagtu intay marayso inoogu sii qor waa qalad sarifka wuxuu shardi ka dhigay rasuulku sallallahu calayhi wasalam labada lacagayo ee la isku sarifayo kala duwan inay ma kala kala qaato laakiin waxa ku kala iibsateen midalan dollar shilin baa ku kala iibsateen marka sadaraysa dollar igu sii qor hadhowto marka soo noqdo intaas oo dollar baa ku keenay maadaama shilinku socsoconayo waa qalad way waxay israacisteen isku bedel ayaa sameysteen aan waxba la kala qaadan labadii lacagayo la kala qaadan marka shilinka aad wax kaga iibsatay baad ku sii qoreysaa hadhow marka uu ku keeno shilinkiina waa kala bedelan kartaa waxaan ku soo ururineynaa jawaabta laba lacagayo oo kasto oo la isku bedelay ama isku mid ahaadeen ama ha kala duwanaadeen waa in marka la kala qaataa salaada
أين أنت أستل مانتين الدكان كنت كان يسوي كنت كان كرتاه الدوقفة النبي توجنا وأنا أنا عورة هذا عرق دي عورة هذا أي موقت إنه أجنبي وأركانه وكحرام صلادنا ويكاب ريسا دي عورة هذا قيب كم يدي موقت عورة قبل إنه شو كودن وين مر كلا جهر هذا إنت أول شيء ينتا قعمه لقى فرحش إنت مر كلا جهر هذا شو عجيب عورة قعمه يبا عورة نوغه يبا عورة إنت وين وذا قريس مركها دي هلك كنت كنا يسأنا صف كشرته عورة دي إنه قرصان تهاي صلادي وحدي بها ويدين كوكا نكريا متر اجد وقفك النبي دي نجيا لكن عورة دي الاسترابا واتبة وانا دعا دمر بدن او صلاده تكدائن انا عورة ودا قرينين دمر كواوين هو بدنادا او عقو اسك موقدان اما قورت ميلها قاركود اما غعمهن مركه سدا تدا غعمه هدا اسك بنايهي تا عورده الاسترا والله اعلم قيبته او دنبيس سؤالها ويلدن يرا و خليه هي وحا aan ku noolahay dalka Belarusia marka qaar kood marka niman dhalinyaro aan doodna oo arrimaha diinta runtii aad uga hadla marka waxa uu sheekh su'aasha aan doonayo waxa weeyaan xadiiska rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ma waxa uu fasiraad iyo tafsiir u yahay kitaabka quraanka oo kaliya mise sidiisa ayuu wax taagan u yahay oo isaga ayaa isaguna u sii baahanin la sii fasiro wa su'aasha koobaad su'aasha labaad gabadha ayaa soo qortay waxay ku nooshahay dhulalkaas waxay tiri gabadhaanu saaxiibnahay oo qurbaha ku kortay ayaa waxa isticmaasha daroogada loo yaqaano xashiishka ama xashiishada loo yaqaano jirkeeduna uu bartay oo uu la qabsaday ismana bedelo marka bishan barakeysan ee ramadaan ayaa iyadoo soomaysa goor habeenimo ay xashiishadii isticmaashay subaxiina way soontay oo way tukatay marka soonkeedii ma laga aqbalayaa oo ma waan saxayaa bay leedahay su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani waxaan deganahay wadamada Yurubta waxaan jecelay maalin walba maadaama bil khayr badan lagu jiray inaan sadaqo la baxo laakiin dad muslimiin oo dawarsanaya inta badan ma arko marka sadaqadii ma ku ansaxaysaa gaalkii dawarsanayay ee wadooyinka fadhiyay ma siin karaa buu leeyahay su'aasha afraad gabadha soo qortay waxay leedahay sheekh waxaan loo yaqaan qalin sunnaha ama indhakuusha ama waxyaabaha la midka ah gabadhu ma ku bedeli kartaa qaabkii ay lahaayeen sunnayaasheedu si ku meel gaar ah sida waxan makeup-ka loo yaqaan oo kale iyadoon waxba bedelin mise waxay soo galayaan xadiifkii dumarkii markaa khilqadooda iyo abuurkooda wax ka bedelayay su'aasha ugu dambeysa gabdha arday ah oo dhul gaaleed jooga ayaa soo qoray waxay leeyihiin waxaanu la deganahay hostelka ama meesha aanu deganahay gabdha kale oo markaa aan muslimiin ahayn waqtiyada marka aanu isticmaalayna xamaamka anagu weesaysanayna waxay ka soo horbaxayaan adigoon asturnayn ama timo qaawan ama waxyaabaha la midka ah dumarkaasi gaalada ah marka miyay weesadeedii iyo salaadeedii iyo cibaadadeedii wax u dhimaysaa in marka anagoon asturnayn ayna arkaan dumarkaas aan muslimaadka ahayn su'aasha hore xadiidka iyo quraanka labaduba waa waxyi rasuulku sallallahu alayhi wasallam markuu taa ka warramayo wuxuu yidhi di waqtigu sii dheeraado waxaa laga yaabaa qof dhergay oo sariirtiisa iskaga jiifaa inuu yidhaahdo annagu qur-aanku baanu qaadanaynaaye xadiis ma naqaano wagaada buu nabigu innamaa uutiitu lqur'aana wa milahu macah war qur-aankana waa laysiiyey waxyi kaloo la midana waa laysiiyey marka sida loo daliishanayo qur-aanka ayaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagana loo daliishanayaa waa xadiidka sugan weeye صحيحة أما حسنك تفسير نوويه حديث القرآن كان تفسير بويه سيد الله يبيده وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه وأنا قصد أن القرآن كان أدقى وضعك أفسر أيان سأشاء ضدك هذا بدو أي سوى قرآن حشيشد يا صامك حشيشد إن لا استعمال أو حاران ودم بوين ومخدرات وحيا به قفك maan dooriyahay aqligiisa doorinaya wey dunuubta waaweyna kabaa'irta ayaa ay ku jiraan waxaasoo la isticmaalo iyo khamrigiiba iyo maan dooriye kastaaba haddii laakiin qofku marka waxaa isticmaalo xalay oo kale soo isticmaalo uu soomo isaga oo caqligiisu caadiya oo aan waxba ka bedelayn oo miyir qaba soomkiisu waa ansaxaya waayo soomku uu ka ansaxaya qofkii miyir qababa laakiin
ده وحل أكسونية قفكو هدو حاران استعماله عبادنا قدنا يو عبادة دي سي هدي بوري ويدا حتى أجري قيدو يرانا يا أو الشيخ يا وف حاران كل حجرة وعبادة قدنا يا أجري قيسي ويرانا يا هدي حتى عبادة ضايوان صحبه سؤاشا كلا أهيد ننقال صدقة مكو صدقة يسنكرا هدو باهن يواتكو صدقة يسنكرتا إلهي بابا حلو ويدعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا مسلمين تمركوا لهاي أمانة يوحكوا أمانة مساكين تيوحسيان وراشنك أيسيان يوقفك قالك أهي محبوسك حلانا مسلمين تقول حلانا مركا قالك بهنا ولا سين كرا أجري سين قفك والي هاي لكن وحين أكسون هاي تينتا سو مضو إسلامه ميل والبتشوك تولا لها سومالي دي كم دي بابا هن قال كا دولة دي سدح جوغة وحباها كلا عيرين بلشادة باهانة ولا لها اسكو صادر درو صادر واسكو مدنا ماها صدقة اللسينة يقفك قال كا يو تلسينة يقفك مسلم كا وأي رسول صلى الله عليه وسلم حديث سكا وحاوكو يلي ولا يأكل طعامك إلا تقي راشن كا يو عنن قف لها كعب سنة يبو يقفك لها كبرنا ننوي دي سيح واجب كا أما سنياش يوحي لمدة sunayaasha marna waa la qoraa marna waxa la mariya tan marintu dib malo deewaday inda ku shiba la marin kara tu rasuulku diiday sallallahu alayhi wa sallam waxa way qoritaanka la qorayo sunayaasha qofku sidii ilaahay wa buray si aan ahayn uu isku dayay inuu ka dhiga bil oo kale iyo wixii lamida hadii aan deeceebi jirin mar walba wixii ceeba qofku inuu jirkiisa ka hagaajiyo waa loo ogoliy haddii sunayaashi bataano indhaha ay soo galaano de gas weyn jiro qofku iska hagaajin kara iyadoo wax dhiba aanay ku haynin inuu qorqorta la diidayo nabigu naxdaray wa taa alayhi salaatu wasalaam saasho u dambaysa ahay awrada gabadha muslimada iyo gabadha gaalada anaha ma eegi karaysa mise waa maya ma eegi karayso awradaada gabadha kaafirada way wax laga yaabo qof kale inay kugu soo hoggaamiso marka waxa daruuri ah ama laga maarmaan inaad awradaada ka asturto gabadha gaalada ah ee laga yaabo gaal yar oo kale inayna ku soo tilmaanto oo jirkaaga ay u soo sifeyso oo tiraahdo gabadhaasi waa sida iyo sida iyo sida halka fitna ay kaaga soo furanto labada jinsi kolka leega jinsiga dumarka iyo jinsiga ragga ee awradoodu isku mid maaha waa la ogsoon yahay laakiin haddana markay fitna laga baqayo dumarka qaarkood oo sida kuwa aan islaamka ahayn awrada inay gabadhu ka qarsato weeye siday ninka ajnabigaaba uga qarinaysa ama inta ay maxramkeeda ka qariso in leego inay iyadana ka qarisa wallahu aclam jazakallahu khair sheekhana waxa jira waraaqo sidii barnaamijka aynu bilaabnay runtii ina soo gaarayay dad xanuunsanaya dad ka dhibaataysan yihiin dad ka xidhan yihiin iyo qaar la mid ah sidaa ugeed waan isu ururinay maanta marka waxay soo codsadeen in runtii dadka loo duceeyo ilaahay subxaana wa tacaala khayra ku siiyo intii bugta allaha caafiyo cudurkana caafimaad allaha ugu bedelo dad badan baa qofba meel ka cabanaya cabashadiisa allaha ka dulqaado cidhiidhiga allaha ka dulqaado culayska allaha ka dulqaado cafiskiisa caamka allahayna siiyo soomkana allahay naga aqbalo salaadii iyo cibaadaadku dhanna allahay naga aqbalo waxaynu haynana allahay noo barakeeyo waxaynu ku hamiyeynaa khayr lana allahayna waafajiyo sallallahu cala nabiyina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam subxaana rabbika في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة